madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo shahaadooyin guddoonsiiyey guddigii qabanqaabada ee qabanqaabiyey xafladii lagu xuseeyey sanadguuradii 1900-aad ee maalmaha xorriyadda soomaaliya oo lagu xuseeyey magaalada muqdisho ayaa waxa uu sheegay in sanadguurada 60-aad ee soo socota sanadka soo socda ay ka duwanaan doonto tan. warbixintan waxaa inoo soo diray wariyahayaga mukhtaar cabdi aadan. maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa madaxtooyada soomaaliya abaalmarino ku guddoonsiiyey guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda islamarkaana ugu mahadceliyey shaqada hufan ee ay qabteen. waa hawl noo bilaabatay, waan idinku ammaanayaa shaqadii aad qabateen, sidaa u qabanqaabiseen xafladihii quruxda badnaa ee 1900-aad guuradii ee ka soo wareegtay maalintii gobollada waqooyi ee soomaaliyeed xorriyadda qaateen 26-kii juun iyo 1-dii Julaayo oo maalintii koonfurta ay qaatay xorriyadda iyo israacii iyo midnimadii ummadda soomaaliyeed. sida aan u weynaynay quruxdeedii iyo qiiradii shacabka iyo guud ahaan farxaddii ummadda soomaaliyeed kulli meel walba ay runtaan ka arkaynay ee muuqatay, hadday tahay gudaha dalka iyo hadday tahay dibaddiisaba, waxay la tahay waxa weeye waa dhaqan cusub. waxaan aaminsanahay muddooyinkii burburka ahaa la soo maray, haddii dadku dhibaatooyin kale iska haysay, waxyaabo kale lagu mashquulsanaa, waxyaabaha aan isaga mid ka nahay lama qiimeynin, waxyaabaha naga halaabana waxa weeye waxyaabaha aan ku kala duwannahay, yaan xoojinaynay oo aan anjirinba, laakiin waxyaabaha aan isaga mid ka nahay oo aan ka midaysan nahay waa la iloobi. marka runtii 1-da Luulyo iyo 26-ka Juun waa astaan qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhexayso, oo ay tahay inaan weynayno, inaan qurxinno, in meel walba oo ay Soomaaliya ay joogto ay ka dhigto wiigaas xorriyadda aan ugu magac darnay. madaxweynaha ayaa guddiga ku booriyey in ay dejiyaan qorshaha xuska maalmaha xorriyadda ee sanadka soo socda, maadaama ay ku beegan tahay 60-guuradii markii Soomaaliya xorrimada ay ka qaadatay gumeystaha. farmaajo ayaa xubnaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda iyo dhammaan shacabka ugu mahadceliyey sida wanaagsan ee ay dal iyo dibadba uga qayb qaateen xuska maalmaha xorriyadda dalka. tihiin sanadka soo socda waxaan gelaynaa 60-guuradii, waa 60 jirsanay, macnaheedu waxay tahay inay tahay inaan weynayno oo maanta tii aan sameynay aan 3 jibaar iyo 4 jibaar aan ka sii weynayno. si taas loo sameeyana hawsheeda iyo qabanqaabadeedu waa inay hadda bilaabato, oo idinkuna aad tihiin guddigii ka shaqaynayay inaan isu diyaarino 60-guuradaas Soomaaliya oo dhanna meel kastana aan ka dhigno hadduu Ilaahay yiraahdo. dadka dibadaha jooga ay ugu horeeyaan safaaradaha noo joogana ay qabanqaabiyaan oo iyagu hormuud ka noqdaan, oo qof walba oo Soomaali ah hadduu yahay caruur iyo hadduu yahay ciroole isku si loogu dabaaldego. Mukhtaar Cabdi Aadan, Televishinka SBC, Muqdisho.